ابن فلنتا حسب الحاكم كتلدا هي كلميه قبل كاني اودل او هركع يدوميه حسب كلميه قبل كاني اودل عبد القادر داهر احمد اوشر او مانتا مناسبه سو دوين او قبطي بجوجت قبلدا قلبيت كسوماليلان وحنا مناسبه سي كسو قيب غلاي مسؤولين تهر قبل هير دغمو سيرو يوليبا بلشدا قيب هيغا كلا دوان مدن عبد القادر احمد داهر اوشر وا قدوميه حسب الحاكم ككلميه قبل كاني اودل وفافاهين كبخيه مناسبه دن بلاادن لو سو دوينيو من هالقرب تشوكت قبل هذا قلبت كالسومالي لأن دتك جذها تشوكر نهاي إياها دينو نهاي دتك قرب تشوكا أيها الله ينجرها كحسبهاهم كقبلهاهم إن ينعد مقوله أو بقول كي بس عشرة ينموتشنو تلا ينوقف فديات هوي قبل كنا حوجيسو وحسب كل ميوي مركا دال بدن بالله ينجرها tam aanaydu ma hayntay inuu fariisano inaynu oranayno codki waynu wada haysanaa geesta kalena waxa munaasabadaasi ka hadlay masuuliyiinta kala duwan kamid yihiin xubnaha qurba joogta masuuliyiinta fulinta xisbigaasi kulmiye iyo maamulka heer gobol heer degmo iyo bulshada qaybaheega kala duwan waxayna dhamaan sheegeen in ay taageero xoogan u hayaan xisbiga kulmiye aanu ku faana wax qabadka xisbiga kulmiye gudoomiye Cabdiraxmaan inta meel soo istaagay buu askarigan ilaa halka gaarsiinaya 12 kii sanad baarlamaanka fadhiyay hal maalin muu soo hadal qaadin why for umaad soo hadal qaadaya madantiisu ka dhaxadka ciidanka waxa leenay gudoomiye jaariska adiga lumiye markaad golaha fadhiday sharciida jinta oo oran waayay warbal $500 inaga jara oo aynu ururino aynu askarta ugu darno maanta wax oran lahayn waa runtii laakiin hadalkaas waa hal maalin buu soo hadal annaguna waanu ku garab joogsanay xafladana iyagaa nagu soo dhaweeyneenay aad iyo aad bayna u maadsayeen qurba joogta galana waxaanu ka dooreynaa sidaa iyo islaamida inay ugu xisaabtamaan dalkooda iyo xisbiga kulmiye sidaa ay us magaranaysaa uga qayb qaateen dadka gobolka oo maru mashay waan leenahay waan maasadiin waajibadeen inay wada gudatin qurba joogtana waxaan leenahay soo dhawaada waxaan reeb awdal doonayaa insha Allah waxa ugu weyn ay muusan biixid marka mustaqbalka ka doonayaan wuxuu noqon doonaa min boorama ila sayla la meega isku xidhay inuu kuna soo gurtay isbiga talada ay ku jiray sida la lagu ogaado walwal yar mudan ina lagu la garab taaganay isbiga talada haya ee ku miye adiyaanu nahay meel sahaya kanadu goorbood toognahay salaadintii iyo cabaantii halkana ku dhannahay iyaka madaxweynaha u taagan Cabdiraxmaan Saybiici iyaanu u taagannahay hadii idinku aad haysaan talada kale ka duwan ulay waa niga suweynaayo waydu warrabi doontaan annagu waa isla garanay dhammaantayo inaanu ololayno inaanu la xisaabtanno inaanu codkeeda siino madaxweynaha mustaqbalka iyo madaxweyne ku xidhan mustaqbalka heer gobolku ii jeegna marka waa mahadsanyihiin qurba joogta gobolka sida raggan iyo ragga kalaba inay sidaas oo kale xisbiga horumarka maalintay amartahay maanka yar iyo miirkeeda loo soo noqdayaalkana liimaadaan waxaan leenahay maantana waxay u muuqataa maalmihii adkayd ee loo baahnaa waran loo biyaayo mar walba waa koy baraarayaa geestooda iyaguna waxa xaggaasi ka hadlay qurba jooga munaasabadan soo dhaweynta loo sameeyay kusabii jeel waxay dhawr doonay dadku waxay raadaan askari ku ahaa iyo maxay ku ahaa dalkeena waa loo tiino horumar ku sameeyay discipline bay u baahan waxay talo isu tagaysay inaan ogaado sida gobolkeena ama hadaan ay isbiga fulmiye sida aan isku duubanahay iyo sida ay nooga cadahay inaan bulsho dhalinno ugu dambeyna waxa munaasabadaasi soo gabagabeeyay maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa waxay sheegeen xafladan oo daaranayd qurbajeegoonni inala joogay in loo qabto si ay indhahooga wax ugu arkaan waan soo dhaweyneyna run ahaantii been ma iibinayna inagu hadduu wadani been iibinayo inagu been iibin mayno saddexda xisbiga tartamaya xisbi wuxuu haystaa wuxuu ku tartamo iyo wuxuu soo qabtay laba xisbina waxay sitaan weel maran xisbiga kulmiye diyaar baarnahay oo wada diwaan joognaa durbajoogna waxaan barayaa inay u soo dhaadhacaan xagga horfarka oo isugu nimaado
وسميحة محمد علمي تي في عالمي اريال مقالة بورما.